waxaa saaray qarqaro duufaankeen oo dabaylkeen oo haramcadkeen oo bahalkeen wallaahi billaahi talaalsuna war shabeecan garab taagana wiilkeenna waa garab taagan yahay oo annagu waa garab taagana oo indhaha ka qabad kama qarsan doono qarqar waxaan ku leeyahay madaxweyne waad fashilantahay meesha ka tag horta adiga taasaan ku leeyahay inaad noogu amaal guddo aad gorgor iyo duufaan iyo dabayl soo daldasho horta waa amaalka cayre bal qabso iyo qabso horta waa mido midda labaa taariikhdu way qodmaysaa way qormaysaa taariikhdu yaa nin walba taariikhdiisu way qormaysaa qoorqoor waxaan ku leeyahay taariikhdu way qormaysaa kursi dhiig lahaad ku fadhisaa waxaad xukuntana ma leh waxaa saaray maxamed maxamed salaad maada ugu ceel aad u dhalata ayayda aa joogta aabbaha aa jooga awowga aa ku duugan eheladaadii aa dhooban waxaad marka door biday inaad oodaalan ciidan ka soo hubaysa meesha la yidhaahdo ii sheegaad ka soo hubaysa dhuusamreebna ciidan ka soo hubaysa jaalle maxkamadda heeg baa lagu soo taagayaa insha allahu tacaala waa lagugu xukumayaa anaa ku xukumaya aniga anaa ku xukumi doona insha allahu tacaala qof walba qofkiisaa qabsan doona waxaa soo haray ninka leeyahy dhegaya dhagdheer ya al-shabaabka iyo cabdixakiin iyo nimanka xumar dhuusamareeb fadhiya waddankiinna xaliyo xakuma hakuma qubaysa kartiin naagunayn kama joogta caruurnayn kuma joogto hooyadii aabiyina waaraad ka rarateen soo maaha waddankaad ku dhalateen iyo abow yaad xakumi kartiin maad xakumi kartiin maad xakumi kartiin qofaad xakumi kartiin meeshaan ma joogto annaga waan qiiroonnay farmaajaan u sheegaynaa oo qoorqooraan u sheegaynaa oo xildhibaanadaan u sheegaynaa oo cod gaabanaan ugu sheegaynaa oo caalamka soomaaliya qaramada midoobaan u sheegaynaa caalamkaan u sheegaynaa waxaan nahay annaga dad waxaan nahay dulman waan dulman nahay annaga waan dulman nahay waan soo dhawayna farmaajo waan dooranay waxaan idiin sheegaa madaxweyne kasta oo la doorto haddaw heer isteed yahay iyo haddaw heer federaal iyo galgaduuda lagana dhisaa lagana dumiyaa bal ku bishaaraysta horta yaa bal qabso ma qabsatay ayadaa laga dumiyaa farmaajo annagaa ku dooranay garaadadan annagaa ku xirna waa loogi qoorqoor rag annagaa kaa dhigay waxaa la yidhi waxaa la yidhi adduunka ilaahay waxaa ugu dan ratay eerigiisii cunay baabuurtaaku lagu waardiyey annagaas kale reer galgaduudaasa reer galmudugaas kale qaasahaan reer gurceelaas kale gurceelaa laga gaday ma fahante ma fahante ya marka qasab igu jeclaa adduunka kama shaqayso waxa dhan ood annaga hubka noogu soo rare gorgor usoo rare duufaan usoo rare dabeel usoo rare waxaa waysee sheekh maxamed shaakir usoo dhawaysee sheekh maxamed shaakir baabuurkii lagu sida waa isku dhignay mana nala dardarsiin adigana xoolo annagayaan kugu bixinay waxaad samaysaad rabtaa inaad nagu qoxiso ood nagu layso kalsooni qor eedkiis kugu jeclaa mayno qoorqoor waa ku nacnay ku doora mayno madaxweyne sheekh maxamed shaakir cali xasan madaxweynaha maxaa waaye madaxweynaha galmudug waa sheekh maxamed shaakir cali xasan madaxweyne ku soo fariista kursigaaga ku soo fariisaan kuleenna madaxweynaha soomaaliya insha allahu tacaalana waa asaga adigaan ku dooranaynaa wuu noo dhimriyey caruurtiibu diintii noo baray akhlaaqda wanaagsana uu na baray diinta islaamka uu noo akhriyey qof kasta ee meel hoshaan jooga waxaa waaye dad islaamahaana ma fahantay markaan islaam nahay diinta islaamkana la ku baro qof walba hooyihiisa aabihiis waa la isku nikaaxiyo aasaaska diinta waa tawxiidka tawxiidka waxaanaga waxaana dad islaam ah culummadii islaamka ee diinta aan ka soo gaarnay ee tani xaawi aada soo xiriirta odayaasha yirid magaalada ha ka baxaan war yaraan u sheegaha iga dhagaystaan waxaan idiin sheegayaa markii maaragtay ii sheeg horta waxaad tihiin oo horta nabadoonya ma tiidiin cayrna ma matashiin soomaalina ma matashiin gurceelna ma matashiin galgaduudna ma matashiin waxaad tihiin odayaal afar ah oo afar tuugoo caadaqaatayaal ah afar caadaqaataad tihiin afar caadaqaataa tihiin agoomaha iyo maaragta dadka isku diraa tihiin oo bacmadowda ilmahooda ku noolaystaa tihiin ayaantaanaadna maaragta qoorqooraadna ka hesheen taa soo maahan annaga mana matashiin namana matashiin ayaanlaadna nala ahayn oo cayraadna nala ahayn oo habarjiyaadna noo ahayn oo islaamaana nala ahayn xitaa horta waxaad noo tihiinaan leerag annaga waxaan idin leenahay horta lambar koow diintu waa naseexa diinu naseexa taa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la rabaa inaad diintu waa naseexo toobaduna way furan tahay inaad ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentiin horta waxaad dhahdeen ahlu sunna wa jamaaca waa urur waxaad dhahdeen magaalada ha ka baxaan culummadu culummadu magaalada ha ka baxaan ma xumo culummadu horta diintu urur ma ahan ee waa caqiidu ahlu sunna wal jamaaca markaad tiraahdeen sheekh maxamed shaakir oo magaalada ka bax gurceel xabadu ma rabno odaga xal aadlay waxa uu yidhi oo adeer ka yahay roga meeyahay oo nimankaanu duufsadeen oo islaamka ah adeer waxaan ku leeyahy adeer roga meeyow taasu kuma qabato nin nabadoonaan kugu ogay nin islaamaan kugu ogay nin caqiido wanaagsanaan kugu ogay horta adeer warkaaga waan ka xumaada waana ka kululaada adeer ka soo laaba taas taasu kuuma eka adeer inaad tiraahdo waxaan xala ka maqlayay waxa uu yidhi nin asaga nin la hadlayaa waxa uu yidhi waxaan rabnaa uu yidhi ururka ahlu sunna wal jamaaca magaalada inay ka baxaan waxaan kala rabnaa uu yidhi qoorqoor waxaan kuu sheegaa uu yidhi magaalada meel kale admigeeda inaad sugta wargeedaha fooda ha ku hayne magaalada soo gala uu yidhi bal xabadna ha laga bixiyo xabadna ha la soo geliya waryaal xaggay ka shaqaydaa ma shaqaydaa dooni mayno odayaal nooma ahan oo nama matalaan oo hadday odayaal yihiin oday waxaa lagu yaqaan inuu nabadoon yahay inuu xabadda damiyo inuu maslaxadu meeshay ku jirta raadiyo ayaa oday lagu yaqaanaa 13 wiil ee gurceel u dhashay ee dhuusamareeb ee qaraxa shabaab u dhigay ma ka qiiroodeen ma ka qiiroodeen ma ka qiiroodeen dadkii laamiga lagu laayay ma ka qiiroodeen ninkii masaakiinka ah lacagta ay ku dhiibeen oo lagu dila qarsoonis daraad lagu soo dila ma ka qiiroodeen ayagoo ma isku direen
ma ka qiraada culimada islaamka ee bool lagu weeraray iyagu ay shanta jeemta u bixiyeen nimanka ay bool ku weeraray ma ka qiraade waxa waa saaxib waxa lay maroodigu takarta saaran ma jeeda mid asaga saaran ma jeeda mid dad kale taa u tahay ahlus sunna wal jamaa lama inkiri karo dalka ay joogan oo dabada ay joogan oo diinta ilaahay oo dariiq suufiya waa wax jira oo diinta islaamka ugu la yaqaan oo la taaban karo u soo dhaliyeen wahaabiyana wax jira ma ahan magaca sheegtana magaca ree ayaan laatin ma ku matashaan magacaas ayaan la kuma matashaan ayaalana kama suurta gasho in culimadiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u ciirsho marka waxa la naceelayn kaga dhacday haddeer ay wili daba qabashay leedahay haddeer ka hadla dib u soo laabta culimadiina soo garab istaaga waxaan kala u baaqayaa ninka leeyahay mahad maxamed salaad halkaan asna waxaan godirayaa fariin culus horta mahad uu marad hadda kor marad ciibowday mar labaad ha ciibowin aan kugula tali lahaa anigu dadka wixiga ah qaraabo ahaan markii aan dadka ugu dhow waxa weeye dadka aad xilka ku raadsayso ama waxa weeye xildhibaanka aad ku tahay waa dadka gurceel jooga dadka aad magaca ku raadsayso haddana xildhibaanada soomaaliya aad ku raadsanayso hadda kor marad ciibowday mar labaad isku ciibowin dadka aad ugu dhaaray aad leedahay hoobiyay ku garaac gubna hadda kor xoshinta fariin dadka hoobiyay ku garaacday waa laga war qaba marqaati ay leedahay haddana mar labaad waxa weeye waxa soo wada hoobiyay ciidanka kusoo gurayso ninka leeyahay cabdi nin wasiirka amniga iyo ninka wasiirka amniga wasiir fiqi ninkaas waxa weeye oo gurceel u dhalan oo waxa weeye nin waxa weeye gaalxacyo u dhasha ah oo nin sacada ayaa kaa qiiro bannaada oo xilkiisa isaga casilay alusuna wala jamaaca lagu duuli maaha waxa weeye umana dhalna soo gurceel dadka ma jooga ilmihiisa ma joogaan arrintu ma jooga laakiin adigu waxa weeye nin aarso doonaa tahay nin waxa weeye hadda ka hor nin la dhasho shabaab halkan lagu dilay asagaad u aaraysa dadkii markay dadkaaga ahaa oo deegaankaaga ahaa oo xilka aad ku raadayso waxa weeye xilka aad rabtay inaad u qabato oo haddana aad kusoo duulaysa magaalada hala dumiy gurcaan la baabasho colka usoo rarayda waa adiga mahad maxamed salaad kuma qabatay kajiwan ku leena dadka aad barakacayso waa dadkii walaala ahaa dadkii qaraabadadki dad kuu xigay waa ilmihii kula dhashay waa hooyooyinka hadda kor hubeyd kor mar labaad waxaan kugula tali lahaa baaq aan kugu dari lahaa ciibowin ceebtaas ka joog waa hadaad nin tala yeelaya aad tahay intaasaan ku diri lahaa wasiir fiqina waa maamsanya ninka diiday waxa weeye xataa hargidir ahaan inuu lagu duulo gurceel ama ahlusunna wala jamaaca lagu duulo waan ogu mahad celintaas ninka gartay oo adigu aad garan weyday waxa weeye taas waxa weye waa arrin adiga aad kugu xun ninka la yidhaha nimanka kaleo saraakiisha ah madaxda ah oo garaada ahaayo u dhashay gurceel oo iyaguna madaxda sheeganahayo waxaan iyagana kula tali lahaa ilmahoodii joogana waaridkood jooga oo waxa weeye laga dhaadhicina col in loo soo raro xamar laga soo aruray lalee gurceel soo guba laleeya idinkuna waxa weye saraakiil baad haydeen saraakiil laatiin madaxaa tihiin qaar waxaa ku jira wasiir ah inaba qaar waxaa ku jira saraakiilo garaada sida maanta waxaad mudantihiin gurceel inaan lagu duulin dadkiina aan la duulin ilmihiina aan laqixin ummadda aan daaqixin oo xilka aad haydaa maanta ahlusunna wala jamaaca aad ku matashaan laakiin maanta kuma matashaan ahlusunna wala jamaaca lacag aad u ardiyeysan aydan waddankiina iyo ilmihiina lagu gubo inkama qabatay xil aad haydaan taasna raggaasna fariintaas gaarka ayaa u dirhaya baaqa guud oon jeedinaya waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo ahlusunna wala jamaaca dad nabadgelyo dad qiximayso waddanka amnigii ku joogta waa lagu soo dhaweeyey kuma soo duulin dadka colaadda u soo wada waxa weeye galmudug sheeganahaya waxaan ugu baaqaynaa inay waxa weeye ka daayaan colaadda ay ku soo rarahayaan oo dadka loo soo raray diyaarada maalin kasta lagu keenayo oo loo hanjabayo ciidamada loo soo ceelleer ay joogan maalin kasta lasoo gurayo dadka umaddii qixiyey ka daayo umadda barakaca nabad ugu baaqa waxa alla wixii wada hadala la ogol yahay nabadgelya ogola annaga dagaalkan iyo cid aan la dirina waa nimanka khawaarijta baaqaas ayaan diraynaa ninka la yidhahdo waxau taas inay ka laabtaan oo culimmadooda waxa weeye dadka ay ugar sooraan waxa weeye hadday ilaahay laga cabsanahayo marka shalay lagu duulahayay waxaa la rabay inay yihahaan duulaanka laga joojiyo waxa weeye duulaanka laga joojiyay inay yidhaahdaan oo ka hor istaagaan ayaa u qamaneed oo ay dhahaan maanta culimmadeena lagu duuli maayo markii lagu duulaayo way ka warqabeen gurceela laga duulay dhuusabreeba laga duuray xanabura laga duuray waa lala soo diriray waxa dad baa lasoo laayay lagu soo baabaashay waa ogtihiin ilaahayna wuu guulayay culimmadii haddana waxa weeye si nabadgelya ayay waddanka u yimaadeen nabadgelya ayay u joogaan waxa weeye ahlusunna waljamaaca waxa weeye dadka islaamka iyadu ma laydo waxa ay la dirto waa dadka khawaarijta ah marka waxa weeye ahlusunna waljamaaca waa dadkii deegaanka u dhashay waxaa dadka waddanka yimid guryahoodii joogaan ilmahoodii la joogaan dad sheeya maahan dadka waxa weeye duulaanka wada waa dad iska muuqda waa dadka diyaaradaha lagu keenahayo waa dadka raba magaalada inay gubaan oo dadka qixinahaya oo dhibka samaynahaya dadkaas waxaan u sheegaynaa waxa weeye in ayaga ayay ku habboon yihiin hadalka.